maamulka degmada Hilwa ee gobolka Banaadir ayaa ka hadlay wiil shalay ciidamada Admis gaari ay wateen oo ku jiray gudaha degmadaasi gaar ahaan xaafada suuqa xoolaha. Gudoomiyaha ku xigeenka dhinaca amniga degmada Hilwa Ahmed Nuur Adiro ayaa sheegay in wiilkaasi oo lagu magacaabay Ahmed Nuur uu u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray gaariga ciidamada Admis, waxaana uu sheegay in maamulkooda ay gacanta ku dhigeen gaarigii iyo askartii la socotay iyaga oo kaashanaya dadka shacabka isla markaana ay ku wareejiyeen ciidamada traafikada. Waxa uu sheegay in kiiskaasi gacanta lagu hayo cadaaladna ay heli doonaan qoyskii uu ka dhashay. Arintaasi waxay ka dhacday ama uu ka dhacay shilkaasi Baar Jowhar iyo inta u dhaxeyso X control. Markii uu shilka dhacay waxa dhacday in yarkii muwaadinka ahaa uu meeshii ku dhaawacmay. Marka hore dadweynihii deegaanka deganaaya isu soo baxay, isla markii taleefan leenleenaha noogu jiro maamulka xarunta degmada, warbixin markii nala soo siiyey oo leenleenka nagala soo wacayne si dhaqsiyaha meesha ku gaarnay, isla markii hay-adihii ammaanka u wacnay, waxaan u yeernay ciidankii meesha jooga ninka taliyaha u ahaa nin kabtan ah oo kastan la dhahaya aad noola shaqeeyey, wuxuu naga ogolaaday in muwaadinkiina xaquuqdiisii iyo wixiisii la helo, annagiina aan u yeerno booliiska ama taraafikada dadka shaqada ku leh. Asgarigii darawalka ahaa ee dhibka geystanay waxaan ku wareejinay hay-adaha ku shaqada lahaay, baabuurkii iyo sawiraadii iyo wixii aan loogu talagalana waa ka bixinay. Marka arintaasi waxaa ka qayb qaatay boqolkiiba boqol maamulka degmada Hilwa oo Hilwa uu u warkacayo gudoomiyaha degmada Mira Salaad Duxlow iyo dhammaan maamulka qaybihiisa kala duwan iyo hay-adaha amniga, haddii ay ahaan lahayd booliiska Soomaaliyeed ama saldhigga booliiska degmada iyo booliiska walaalaheen dhinaca Daarusalaam iyo maamulkooda oo iskaashanayo dhammaanteen. Waxaan u istaagnay inaan muwaadinkaas xuquuqdiisa la helo, loona dadkii iyo dhibaatada dadka u geystana aan isku wareejino, qolada taraafikadana aan ku wada wareejino, taraafikadii iyo sharcigii iyo maxkamadiina jiraan haddoo alla idmaayo. Gaarigii waxaa lagu wareejiyey taraafikada, gaarigii iyo dadkii muwaadiniintii iyo wixii o dhanba taraafikada aan ku wareejinay ayagaa wada xiriiray taliskii Admis iyo waxaa xiriiray taliska booliiska Soomaaliyeed ama laanta taraafikada. Way ka wada hadleen ayagaana meel macno leh oo muwaadinkaas xaqiisa ku heli karo, dadkaasna ay ku badbaadi karaan ayay iskula xiriireen. Dadkii iyo deegaankiina way bogaadiyeen arinta quruxda badan leh aan qabannay. Go'aankeenana wuxuu ahaa in aan xitaa nafteena u hurno qof muwaadin Soomaaliyeed ah oo dhibaatadaas loo geysta, sababtoo ah waajibaa naga saaran. Mas-uuliyaddeenana waxay tahay inaan bulshada iyo deegaanka aan ilaalino. Ciidamada Admis ayaa tiro dhowr jeer ah waxa ay sidan oo kale gaadiidkooda u maray muwaadiniin Soomaaliyeed kuwaasi oo qaarkoodu u geriyooday dhaawacyo soo gaaray, waxaana intaa dheer inay jirto in mararka qaar risaas ay furaan ciidamada Admis ay waxyeelo ka soo gaarto dadka shacabka. Zakariya Axmed, Muuse TV, Shabeelle, Muqdisho.